maamul kinaba aadi aad baan kama enleyna soo dhawaynta qiimaha badan aadka u deeran walaalnimada iyo kalgacalka ka muuqdo ee nagu soo dhaweeyeen reer habiyo waad ii nimid safar dheer baan idinkugu nimid safarkii nabadda wadatashiga iyo dibudhiska habiyo ayaan idinkugu nimid habiyo waa magaalo taariikhi ah galmudug iyo soomaaliya waa taariikh ku leh fac weyn maantay madal tahay oo waxay mudneen laysugu yimid dib aa yidhahdo reer habiyo waxaa laydinka rabaa inaad ka soo baxdaan magaaladaas taariikhiga ah ee fac weyn ee sidaa soomaaliya istaraatiiji ugu ah iyo galmudug inaad ka soo baxdaan baa laydinka rabaa dadaalkeeda oo qaybtiina qaadataan galmudug isku tashanaysa tashatay hore u socota dekedadeedii dhisanaysaan idiin wadnaa waxaan rabnaa reer habiyo inaad isu taagtaan dhammaan waxaad dantanadu ku jirto oo ugu horreeya amniga dhulkan magaaladan taariikhiga iyo nawaaxigeeda waxaa lagu sheegaa argagixisada ay meelaha ka dhow yihiin soo sheega la soo wadaaga hay-adaha amniga ilaahay idankii kama shaqeyn kama howlgeli doonaan lugna kuma yeelan doonaan waddankan sidoo kale haddii waabur cadbadeed iyo wax noocaasa lagu sheegi jiray ogolaan mayno taaka ka mida galmudug nooma kala yara argagixiso iyo burcadbadeed iyo waxa la midka waa dabar goodaynaa habiyana waxay noo sii tahay istaraatiiji waxay noo sii tahay himimad gaare noo leedahay waa laysugu yimid wixii fidno u joogi jirayo ka tashay oo ka taga reer habiyo labada gacmood ku qabta amniga kala shaqeeya hay-adaha amniga maanta habiyo waa lagu soo talagalay u hormara dadka waa tashanaynaa waa idiin joognaa howl weyn baan ku gelaynaa habiyo guulaysta reer habiyo